kulanti wacan subax wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 13ka bisha 8 sanadka 2020ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas'uul caan ah oo isku day dilah ka badbaaday madaxweyne farmaajo oo loo diray fariin la xiriirta magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha iyo mashquulkii ugu dambeeyay oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya shir xasaasi ah oo maanta ka dhacaya Muqdisho iyo go'aan wax ku ool oo laga filayo dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo heshiiska gaaray qodob ay aad isugu hayeen iyo qaybaha dambe oo idinkugu soo gudbin doona Villa Soomaaliya oo cadaadis kala kulmaysa beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ee dalka oo markaasi gasha seefta kala baxay intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagoo fidsan aynu ku bilaawnay degmada Waabiri ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac gaar ahaan wadada 22ka Oktoobar qaraxa oo loo adeegsaday miina nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari saaraf oo maray inta u dhaxaysa xerada ciidanka cirka iyo iskuulka 22ka Oktoobar ee degmada Waabiri ee gobolka Banaadir inta la xaqiijiyay hal qof ayaa geeriyooday mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray siday noo xaqiijiyeen dad goob joogayaala wali lama oga cidda wadatay gaariga uu qaraxa haleelay waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxaana ay xireen isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay qaraxyada loo adeegsanayo miinooyinka la dhigo wadada dhinaceeda kuwaasoo inta badan lagu bartilmaameeyay sida gaadiidka dawladda waxaana xusid mudan in waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah geesa kalena Cabdillaahi Axmed Cadow oo diblomaasi iyo siyaasi hore soo noqday ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ee xilligan adag lagu jiro kadib wareysi uu siiyay TV-ga Shabeelle Cadow ayaa markii hore xoojiyay in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga baaqsado in mar kale uu dalka garafoodo iyo dagaal sokeeyo sidoo kale waxa uu wareysigan ku soo hadal qaaday xaaladda uu haatan ku jiro waddanka sida doorashada 2020-ka 2021-ka magacaabida ra'iisul wasaaraha cusub iyo arrimo kale Cabdillaahi Axmed Cadow ayaa shaaciyay inay muhiim tahay in heshiis rasmi ah ay gaaraan dawladda iyo mucaaradka iyadoo la eegayo danaha guud ee qaranka waxa uu kale oo carabka ku adkeeyeen xilligan laga haboon yahay magacaabida ra'iisul wasaare isagoo ku taliyay in Mahdi Guuleed oo ah ku sima iyo golaha wasiirada loo daayo maamulka inta laga gaarayo heshiis la wada ogol yahay Prime Ministerka wuu joogaa waa caretaker kusima baarlamaan uu joogaa inta caretaker ku jiro maamulku uu soconaya nabadii waa jirta hala gaara in la heshiiyo iyo habka ay doorasho ku dhici lahayd ayuu yiri Cadow sidoo kale waxa uu intaasii ku daray aniga maamul waan ku soo jiray wax dhibaato ah ma arkanin prime minister oo ku meel gaar ayaa la magacaabay oo ahaa ra'iisul wasaare ku xigeen golaha wasiirada qamisi dhaweed waa ay fariisteen tii ka horeysana waa ay fariisteen wax dhibaato ahna ma jiraan marka ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Soomaaliya kula taliyay haddii uu ra'iisul wasaare cusub magacaabayo inuu sameeyo la tashiyo fara badan balse isagu waxa uu soo jeediyay in kusimaha loo daayo inta laga gaarayo doorashada soo socota ee 2020-ka 2021-ka anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu sameeyo la tashiyo fara badan asaga laga raba dastuuriyan magacaabida isaga ayaa iskale prime ministerka asiga ay u tala hadii uu kan sii haysanayo ay wanaagsan tahay inta laga aadayo doorasho ayuu sii raaciyay hadalkar ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ku jira xaalad siyaasadeed oo akiran oo ka dhalatay arrimaha doorashada ay isku hayaan madaxda dawladda kuwa dawlad goboleedyada iyo mucaaradka oo dhinaca balse lama oga siday wax noqon doonaan iyadoona marka 15ka bishan lagu balansan yahay magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda galmudug si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka 2021-ka qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysan xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in maanta lagu waday in magaalada Muqdisho ay kulan gaar ah ku yeeshaan madaxda xisbiyada iyo gudiga maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ee tala bixinta nooca doorasho ee dalka ajendaha kulanka ayaa ah wada tashiga gudiga iyo madaxda xisbiyada waxaana xisbi kasta lagu wargeliyay inuu soo dirsado hal qof oo uga qayb galaya kulankaasi sida aan ogaanay dawladda federaalka iyo maamulada dalka ayaa magacaabay gudiye mid laba xubnood ka kooban oo kasoo tala bixiya nooca doorasho ee dalka 2020-ka 2021-ka kuwaas oo hordhac u ah shirka lagu wado in 15ka bishan ka dhaca magaalada dhuuse mareeb kaas oo go'aan rasmi ah looga gaarayo doorashada soo socota iyo nooca ay noqonayso
حبناها كسعود ما مولادا جوبالان يبنتلان ايا كمي دهين حبناها كسوغان مغالادا مغدشو يغو ديدي سابابا لحرير التلابوين كان حقيق ده كسال اسنين او قادة يو مدحوين فرماجو حبناها ككالا سعود ما مولك قل مدوك هير شبه لكون فرق البيد يا ما مولك قبل كبنات ديرو مالميه او دن بيه كشرا يميد كمي ده هوتيلادا كويالا مغدشو ايا اسكولا قادر نيجيغو آنكا لربو إن للاهور تغشيرك مغالادا دوسا مريب dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa isku fahmi la nooca doorashada 2022 2023 kaas oo murun badan uu ka taagan yahay madaxweyne farmaajo ayaa ku dhigan doorashada dowladda oo dalka ka qabsoonta taas oo suurtagal ka ahayn xilligan dalka maadaama duruufo badan ay ku xeeran yihiin geesa kalena xasaanada villa somaliya si la mid ah madaxweyne farmaajo ayaa ku xiran muddo xileedka dastuuriga hadii uu ka dhamaadana ma yeelanayo maamuus sida uu shaaciye xilliban odowa abdirahmaan odowa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa ka digay in waqtiga uu ka dhaco madaxweynaha iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin nooca lagu galay codaynta soo aadanay 2022 xoghayaha madasha xisbiyada qaran oo Xuseen xilwareejinta ku dhacda qaabka nabdoon ay u tahay xasiloonida dalka ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay u jilcan tahay isku dhejinta kursiga isagoo ka hadlaya dood Muqdisho lagu qabtay xisbiyada siyaasada odowa ayaa xoojiyay dooda ay qabaan siyaasiyiin badan oo ah hadii farmaajo diido inuu nabad ku wareejiyo kursiga uu dhici karo isku dhac aad u weyn annaga waxaan taaganahay madaxweynaha hadii waqtigiisu dhamaado wax u haray ma lahan annaga iyo madaxweynaha waxaan noqonaynaa dad guriyahoodii jooga villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku bedelaysaa guri la degan yahay villa Soomaaliya waxay villa Soomaaliya ku tahay mandate ka timing ka muddo xileedka 4 sano ayuu xusay wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya oo adkeeyay ahamiyadda ay leedahay in doorashooyinka waqtigooda ku qabsoomaan ayaa xukuumadii dhacday ku eedeeyay inaysan dalka u diyaarin qof iyo cod Xasan Cali Qeere wuxuu u qaatay in farmaajo kursiga sadaqo ku siiyay farmaajana wuxuu u qaatay kursiga inuu isagu leeyahay oo loo shaqeeyay niyo dimuqraadiyadu sidaasi ma ahan xisaabinta ayaa ka maqan waxa ay sameeyeen baarlamaanka waa la gaday nus wasiirada laga dhigay nus mushaarkii loo qoray gudoonkii waa la diriray wixii waa la kala haatay maxaa xumaaday isla xisaabtankii markii dambe iyaga iscunay ayuu u sheegay Goobjoog TV odowa ayaa intaas raaciyay labada kaabalaadir shirkii dhuso mareeb ayaa la isku soo arkay Xasan Cali Qeere waa laga hormaray nooca lagu galay doorashooyinka soo aadanay Soomaaliya ayaa ah ajendaha ugu culus ee la doonayo in lagu heshiiyo dhuso mareeb saddex kaas oo loo balansay 15ka bisha Agoosto waxaana ishaaya laba dood oo xoogan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u hanqalteegaysa doorasho qof iyo cod halka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ay rumaysan yihiin in wadanka u diyaarsaneen inay soo jeediyaan in lagu aado nooc la islo yahay dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa mar kale gaaray heshiis cusub kaas oo ku saleysan qaabka ay u kala qaybsan lahaayeen dakhliga dalka oo ah mid ka mid ah qodobada ay aadka isugu hayeen warmurtiyeed ka soo baxay shir bilaad wasiirada maaliyadda dowladda iyo kuwa maamulada dalka ayaa isafgarad looga gaaray qaab cusub oo ka duwan midkii hore ee lagu qaybsan jiray dakhliga dalka shir u dhexeeyay wasiirada maaliyadaha dalka ayaa sidoo kale waxa isafgarad looga gaaray in si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay loo qaybsado dakhliga wadanka dowladda iyo maamulada oo qayb ka yahay gobolka Banaadir ayaa guddi farsamo u saaray sidii loo xaqiijin lahaa heshiiskaasi cusub oo dhigaya in qaybka duwankii hore lagu qaybsado dakhliga midaas oo meesha ka saarayso guux ka dhashay arintaasi shirkaasi bilaha ayaa waxaa kale oo diirada lagu saaray qaabka loo wajihi lahaa dakhliga kabka miisaaniyadda ee bangiga adduunka kaas oo ku aadan oo soo dhici maaliyadeed ee uu sababay cudurka coronavirus waxaana si weyn la iskula lafaguray intii uu socday shirkaasi qodobo dhowr ay ka mid yihiin hanaanka maaliyadda dalka iyo canshuuraha ugu dambeyntiina khilaafka bariga dhexe u dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Masar oo isku dhinac iyo Qatar ayaa qarxay bishii Juun sanadkii 2017 xilligaas oo wadamadaas ay go'doon ku soo rogeen dalka Qatar iyagoo ku eedeeyay inay taageero siisay Hamas iyo argagixisada kale wixii ku xigay ayaa la og yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa barbar istaagay Qatar wuxuuna kulamo la yeeshay madaxda ururka iskaashiga Islaamka isagoo ku booriyay inaan lagu dhicin xasaradaha isla markaana aan la safan qorshaha ka dhanka ah dalka Qatar Erdogan waxa uu sidoo kale ciidanka Turkiga geeyay Qatar taas oo qayb ka ahayd istaraatiijiyada ka hortaga ee ka dhanka ah Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta Iran ayaa sidoo kale dhaqaalaha Qatar ka badbaadisay inuu burburo
iyadoo hawadeeda u furtay diyaaradaha sida adeega iyo badeecada markii uu bilowga ahaa kacdoonkaasi. Laakiin arinta aadka loo fahansaneen ayaa ah in Israa'iil ay sidoo kale door ka ciyaartay xasilinta khilaafka ayna badbaadisay Qatar, inkastoo labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed tan iyo sanadkii 2012. Israa'iil waxay dooxa u fidisay kaalmo diblomaasiyadeed iyadoo kordhinaysa dhismaha ay ka wada Gaza, taasoo sidoo kale beddeshay aragtida Washington ay ka qabtay Qatar oo ay taageeraysay Hamas. Dhammaan dalalkaasi waxay si fiican ula shaqeeyeen istaraatiijiyada diblomaasiyadeed ee maamulka Trump uu ka leeyahay khilaafkii gobolka bishii Juun sanadkii 2017. Madaxweyne Donald Trump oo taleefan kula hadlayay boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa ka diiday soo jeedintii Sacuudiga ahayd muddo yar kadib Mareykanka iyo Kuweyt ka dalbaday inay dhexdhexaadiso dalalka, iyadoo hadafku ahaa in khilaafka lagu xaliyo golaha iskaashiga oo gacanka dhexdiisa ah. Israa'iil ayaa xilligan waxay diiday hindisa sharciyeedka ay Kongreeska Mareykanku doonayeen inay Qatar u aqoonsadaan waddan maalgeliye argagixisada sababtoo ah xiriirka ay la leedahay Hamas awgeed. Isla waqtigaasi Israa'iil waxay kordhisay iskaashiga dadban ay la leedahay Imaaraadka oo ah cadowga Qatar ee gobolka. Iskaashigaasi waxaa ka mid ahaa kulan ay Washington ku yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil, safiirada Imaaraadka iyo Bahrain. Xiriirka Israa'iil ay la leedahay Imaaraadka ayaa bannaanka u soo baxay, iyadoo Israa'iil ay adkaysay xiriirka kala dhexeeya Abu Dhabi ayayna haddana gacan nabadeed u fadhiisay Dooxa. Guud ahaan Daawud iyo warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan isoo gelino. Waana mahadsantiin.